kusoo dhawaada warka galabnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe share qambeel ka faradaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xub xasaasi ah xildhibanada labada aqal oo meel mariyay heshiiska doorashada dalka 2020-2021 isla markaasina maamul goboleedyada ayaa sidii ay doonayeen u dhacay maadaama doorashada dadban la aaday isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in ay tahay dabka madaxweyne farmaajo doorashada dadban uusan kusoo laaban doonin madaxweyne farmaajo xildhibanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyay heshiiska doorashada oo ay magaalada muqdisho ku gaareen dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir fadhiga waxaa soo xadiray 255 xildhibaan oo ay 40 ka mid ah ay ahaayeen senatarrada ka socda aqalka sare waxaana lagu ansixiyay codad sare ama gacantaag Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari oo horey guddoonka golaha shacabka u soo noqday ayaa dabay heshiis maqankaas oo ah guddiga xalinta khilaafaadka haddii dood ay ka timaado kuraasta wuxuuna sheegay in la ogaado cidda leh go'aanka ugu dambeysa haddii muran ka dhasho kuraasta codayntii la qaaday waxay u dhacday sidii la filayay 251 xildhibaan ayaa ansixiyay oo ogolaaday heshiiska doorashada laba xildhibaan ayaa diiday halka hal xildhibaan uu ka aamusay labada xildhibaan waxaa ka mid ah abwaan cabdi shiriic ciyaar jecel islamarkaasina dadkii kasoo horjeestay ayuu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in heshiiska dhowaan lagu gaaray muqdisho uu yahay mid ansax ah islamarkaasina ay madaxweynaha dib ugu celin doonaan iyagoo raacin doona lifaaq si kastaba ha ahaatee doorashada ayaa waxa ay ku dhici doontaa doorasho dadban islamarkaasina waxaa halkaasi ka cad in madaxweyne farmaajo filla soomaaliya loogu guuleystay heshiiskaasi hase ahaatee markii ay timaado doorashada ayaa qof kasta wuxuu adeegsan doonaa xildhibaan islamarkaasina musuq maasuq sida ugu soo bixi lahay madaxweynaha soo baxaya ayaa ah in uu qarashaad badan siiyo xildhibaanada si uu cod ugu helo isla markaasina halkaasi uu ku guuleysto madaxweyne farmaajo ayaa la filaynin inuu dib ugu soo laabto maadaama ay sheekada gaartay xildhibaan ayaa codeynaya dhinaca kale qoorqoor oo safar deg deg ah ugu baxay dhuusamareeb ujeedka isbeddelka kusoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada cadaado ee gobolka galgaduud madaxweyne qoorqoor iyo wafdigiisa oo safar dhinaca dhulka ahi kaga ambabaxay magaalada dhuusamareeb ayaa marka hore sida uu qorshuhu yahay tegaya cadaado waxaana halkaasi ka socda diyaargarow ku aadan soo dhaweyntiisa ujeedka madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu yahay mid la xiriira dhismaha golaha cusub ee deegaanka magaalada cadaado wuxuuna halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doonaa maamulka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale madaxweyne qoorqoor iyo wafdiga la socday ayaa cadaado kaga sii gudbi doono magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug isagoo sidoo kale halkaasi u tagaya dhismaha golaha deegaanka iyo soo xiridda tababarada u socda laba urur oo ka mid ahay daraaweyshta galmudug ammaanka guud ee magaalooyinka cadaado iyo gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey isla markaasina waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka galmudug dhinaca kale nin weerar hoobiyaal ahay ka fulin rabay magaalada muqdisho oo la qabtay isagoo gacanta ku haya isla markaasina falkaasi ku guda jiro laamaha amniga ee degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa gacanta ku dhigay maxamed xasan cali oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaabkaasi oo doonayay inuu hoobiyaal ku tuuro degmada dayniile guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax ayaa sheegay in shaqhsigaasi lagu qabtay degmada dayniile isla markaasina dhowaan cadaaladda la horkeeni doono laamaha amniga degmada dayniile ayaa qabtay dhagarqabe maxamed xasan cali oo ka mid ahay kooxda al-shabaabkaas oo rabay inuu hoobiyaal ka tuuro degmada dayniile ayuu yidhi guddoomiye tuulax waxa uu intaasi ku sii daray waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada amniga oo heegan buuxa ugu jira sidii ay shacabka gobolka banaadir uga badbaadin lahaayeen dhagarta cadowga wararka ayaa sheegaya in ninkani uu hoobiyaal ku tuuri rabay garoonka stadium muqdisho oo shalay galab ciyaar ay ka socotay garoonka kubadda cagta stadium muqdisho ayaa dib loo furay laba bil ka hor kadib markii dib u dhisid xooggan lagu sameeyey bilihii lasoo dhaafay ayaa magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyada iyo xarunta xalane waxaa ku dhacayay hoobiyaal laga soo tuuray xaafado ka mid ahay magaalada muqdisho doodka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaare hoble iyo kayre oo tallaabo qaadaya islamarkaasina fariin xasaasiya u diray ra-iisul wasaaraha cusub dalbadayna in uu rabo in uu xilka ku wareejiyo hase ahaatee arrintaasi dood ayaa ka taagan ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa la filayaa inuu si rasmi ah xilka ula wareego maalinta axadda ahi sida aan xogta ku helayno
si kastaba waxaa su'aal ay ka taagan tahay cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaare Roble Mahdi Guuleed oo ah sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha ama Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee ka horreeyey xilka hadda loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Ila wareegyo lagu kalsoon yahay oo calan sida media u sheegeen in Mahdi Guuleed uu qorsheynayo inuu isaga xilka ku wareejiyo Roble isaga oo horey u magacaabay guddi ka shaqeeya xil wareejinta, hase yeeshee waxaa taasi dood ka qaba sharci yaqaanada iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sharci yaqaanada ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed uusan marnaba soo noqonin ra-iisul wasaare oo uu ahaa keliya sii haye xilka ku simeeyey inta laga helayo ra-iisul wasaare cusub, sidaa daraaddeedna xilkani ay tahay inay isku wareejiyaan labada ra-iisul wasaare ee isaga dambeeyey. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa sida aan ogaanay warqad rasmi ah u qoray ra-iisul wasaare Roble kuna ogeysiiyey madaxweynaha guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ugu sheegay inay tahay in isaga uu xilka ku wareejiyo Roble, taasina ay tahay sifada sharciga ahay, iyo sidoo kale waxa uu sheegay inuu hayo dukumentiyo sir ahi ee dalka uu leeyahay. Khayre ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo in xogo dukumentiyo ahi qaranka ku saabsan inuu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha sida sharciga ahi golaha shacabka uu ansixiyey. Dastuurka ku meel gaarka ah ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo. Taasi ay ahayd arrin soo jireen ahi tan iyo markii dastuurka la ansixiyey 2012, balse waxay u muuqataa in sharcigani iminka la dhinac mari doono. Doodan ayaa waxaa soo afjari kara Roble oo dooran kara cidda xilka ku wareejinaysa, balse ma cadda haddii uu dalban doono Khayre, taasi oo macnaheedu yahay inuu ka hor imaado madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dalbaday in Master Roble uu la kulmo isla markaasina ka hor intaan xilka lagu wareejinin halkaasi ay ka wada xaajoodaan. Dhinaca kale, muxuu yahay heshiiska ay gaareen Koonfur Galbeed iyo Puntland? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani oo maalmahanba ku sugnaa Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis uu la gaaray dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dani oo ka hadlayay munaasabadda soo dhaweyn ahi oo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay labada dhinac ku heshiiyeen horumarinta iskaashiga amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dowlad dhiska, iyadoo Puntland wixii aqoon dowladnimo iyo sharuuc ahi ku taageeraya Koonfur Galbeed. Waxaan u baahannahay in nidaamyada sugidda amniga, fulinta sharciga, dhisidda kaabayaasha dowladda, in la iska kaashado Puntland waxay ku dhaanto Koonfur Galbeed inay ku taageerto haddii ay ahaan lahayd shuruuc tababarta kuleen inay gacan ka geysato sidii Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd, ayuu yiri madaxweyne Dani. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo iskaashiga ka dhexeeya labada maamul. Ugu dambeyntii wuxuu ka mahad celiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa wadaaga xiriir ganacsi, iyada oo dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ganacsiyo ku leeyihiin magaalooyin ka tirsan Puntland.